falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aad aad looga faalloodo arrimaha siyaasadda arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda soomaaliya iyo guud ahaanba geeska afrika barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcada siyaasadeed iyo weliba aqoonyahanno ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo marka ugu horeyso waxaa isweydiin leh odayaashan la soo xul oo ugaas iyo suldaan iyo imaam yacni magacyadaa wato ma wax ay abuurtay dowladda kumeelgaarka ahaa mase waa wax weligoo jiri jiray kuna tiirsan dabeecado iyo caadaad soomaaliya weligeed bay lahayd ummadda soomaaliyeed agoon ma noqonayso iyagana taa waa inay ogaadaan ummadda soomaaliyeed بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود ياشا قيمة لو ملكستون نقد داوون إيسان كسر دوادة برنامج كفلان قينت دعدوينك أو هذا هاي وكلا ما نول با أو تلادة أتكد داوون كرتان تلفزيون كعالمي جاي سومالي شانل برنامج كمانتا وحا إنوغو مرتئة بروفيسر علي خليف قلير أو حلبان كترسن بارلمان كجمهورية فدرال كسوماليا أو بوقشوك جوغا مجالة لندن عاصمتا ودنكا بريتان برنامجكا وحا انو كو قادا لقدونا عرماها سياسة دا سوماليا ان وحا انا كالو نقلق قادان دونا امباسطر عيد بدل او جوغا مقالة دا واشنطن اي دالكا مرايكنكا او اساقو كهالي دونا بوقشادا مدحوينا جمهورية دا فدرالكا سوماليا ايو وحا اي كو سابسان تهي barnaamijkan dadku khadka taleefanka way uga qayb qaadan karaan laakiin waxa naga xusuusa in dadka taleefanka soo wacaya ay noqdaan dad macnaha dhinaca wanaagsan su'aasha way weydiin kartaan professor cali qalif galer laakiin waa inay noqotaa su'aashaasi mid aan soo noqnoqonin mid maaragtaye dadku u wada siman yahay inay noqoto ayaynu dalbanaynaa oo dadka waa ay soo wici karaan su'aasha aad rabtana waa weydiin kartaa marka hore inta aan wareysiga u gelin waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa professor cali qalif galeer ku soo dhawow studiyaha somali channel ee magaalada london waa mahadsantahay xasan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka idin ku imaado waad mahadsantahay professor waxaan rabaa marka ugu horeysa barnaamijkeena saddex qaybood baan u qaybin doonaa insha allahu tacaala anagoo ka faa'iideysanayna kuguna mahad celinayna fursadan qaaliga ah ee aad siisay telefishinka somali channel waxaa marka ay noqon doontaa booqashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku jooga magaalada washington iyo waxa ay maaragtay uga duwanaan karto booqashooyinkii hore ee madaxda tan labaad waxay noqon doontaa dowladda soomaaliya waxay ku dhawaaqday somaliland wadahadal inay la gasho somalilandna way hadleen waxaynu ku xireen shuruud oo yidhaahdeen waa in dad ka soo jeeda deegaanka somalilan hoos yimaada aanay ka mid noqonin xataa haddii ay dowladda dhexe ay ka mid yihiin iyo kan kale oo noqon doona sida aan la socono waxaad muddadaad ugu jirteen ololihii khaatimo state maamul goboleedka isagana waynu kaa wareysan doonaa iyo weliba sida loo arki karayo dhowaan wixii ka dhacay waddanka soomaaliya gaar ahaan deegaanka bulamareer sida dowladda ugu jawaabtay iyo sida caalamku u arkay taa laftirkeedana waxbaan kaa weydiin doonaa insha allahu tacaala aad baad u mahadsan tahay haddaba sidaa la socotaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu booqasho ku tegay waddanka maraykanka booqashadaasi maxay tahay magaalada washington uu ka degay haddana uu kulamo iyo wadahadallo ay ula socdaan xubnaha kale ambassador ciid bedel oo la jooga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo xubnaha la socda ayaa wax ka weydiiyey bal booqashadaasi iyo habka ay u dhacday xasan iyo dadka soomaaliyeed na dhegeysanayaba boqolkiiba boqol waa inay salaanay aada iyo aad bay farxad noogu ahayd madaxweynihii soomaaliya qaranka soomaaliyeed inuu si sharaf leh kusoo gaaray caasimada dalka maraykanka waxaa la siiyey maamuus madaxweyne waxaana kusoo dhaweeyey saraakiishii ugu saraysay wasaaradda arrimaha dibadda ee u qaabilsanay brotokolkii iyo soo dhaweynta safiirkii soomaaliya u fadhiyey dalka maraykanka ambaasador wasuwaan iyo madax kale
Soomaaliya aniga waxaan ku soo dhaweynay safiirka ila shaqeeya ambassador cilmi axmed caale si sharaf leh oo qiimo leh ayuu madaxweynuhu kusoo gaaray washington waxa uuna hadda uu ku sugan yahay guri aada ugu dhow aqalka hadda dalka maraykanka markaan halkan niminna madaxweynuhu ummaddii soomaaliyeed khaasatan madaxdii hore iyo dadkii sharafta lahaa ee soomaaliyeed dalka maraykanka deganaa virginia iyo washington ayaa soo dhaweeyey kadibna madaxweynuhu uu gacan qaaday dumarkii soomaaliyeed ay ku jiraan mas-uuliyiin sarro oo qaarkood wasiir dalka kasoo ahaan jiray safiiradii hore iyo madax kale oo soomaaliyeed oo waddankan degan mudane ka shaqeynaya xalay maanta saakana madaxweynuhu oo shaqadii si toos a u galay miitinadii loo qorsheeyey saasuu hadda ilaa hadda uu marayaa qorshihii iyo imaatihii madaxweynaha dalka soomaaliya xasan waa tahay ambasadore booqashada madaxweynuhu ma rasmi bay ahayd ma booqasho caadi ah oo uu maraykan ku tega ayay ahayd maxay ahayd booqashadu madaxweynaha dalka soomaaliya booqasho rasmiya oo uu helay buu dalka ku yimid ixtiraam dowladnimo oo ka duwan sida horena waa la siiyey waxaanan ku caddaynayaa 14 sano ayaan halkan hadda joogay 12 sano oo diblomaat baan ahaa iyo inkan badanba waa markii ugu horreysay madaxda sare ee wasaaradda arrimaha dibaddu ee madaxweyne ku qaabilaan eelboorka dalkan maraykanka oo ay soo dhoweeyaan taasna waxay ku tusaysaa inuu madaxweynaha ku yimid casuumad rasmiya oo ka timid dowladda iyo dalka maraykanka waa tahay mar haddii casuumaddu ay rasmi tahay miyuu la kulmayaa madaxweynaha dalka maraykanka barack obama hadda xasanow waddankan sida dadka soomaaliyeedna la rabo inay fahmaan soomaaliya dowlad weyn oo jirtay ahayd dalka maraykankana xiriir weyn oo soo jireen aan la lahayn soo dhaweynta madaxweynaha iyo imaatanku africa iyo bulshada caalamku laba jid bay waddanka maraykanka ku yimaadaan haddaan idiin sharxo oo backgroundka rasmiga dhabta ina siiyo midi waa state visit oo madaxweynaha maraykanka ayaa white houseka ku qaabila oo waa state visit baa la yidhahdaa dad kooban iyo madaxweyneyaal kooban baa la siiyaa midna waa visit kale oo lamida kaas oo ay madaxda kale dalka maraykanka iyo wadatashi weyn oo ay yeelanayaan madaxweynaha soomaaliya hadda la caleemo saaray sheekadii hadduu galay isagii ra-iisul wasaarihiisa saacid haddana waxay ahayd wadatashigii ugu horreeyey madax sare oo dalka maraykanka ayuu ku jiraa laakiin ma dooneyna inaan hadda ka hor degno maadaama qorshihii programkii hadda uu bilowday cidda uu la kulmaayo iyo sida u dhacayso xilligeeda iyo waqtigeeda ayaan la sugi doonaa arrintaas waa tahay madaxweynuhu marka imise maalmood ayuu joogayaa goor maa safarkiisu ku eg yahay dalka maraykanka madaxweynaha soomaaliya madaxda sare ee dalkan maraykanka ballamihii ula lahaa waa u bilowday waa uuna joogayaa ilaa iyo magaalada washington maalinta jimcaha khamiistana communitiga soomaali maraykanka ee virginia washington degan oo dan rag ugu cadaaya oo kasoo shaqeeyay dalka maraykanka ayuu la kulmayaa maalinta jimcahana waxaan u wada dhoofaynaa caasimada ugu weyn ee magaalada ugu weyn ay soomaalidu degan yihiin dalka maraykanka ee minneapolis halkaasoo dooniyadda soomaaliyeed iyo madaxda gobolkaas oo dhan kula kulmayn doona kadibna madaxweynuhu casuumad buu ka haystaa waddan carbeed wuxuuna aadayaa summit dalka riyaad riyaad ee sacuudi carabi marka madaxda ugu sarreysa ee uu hadda la kulmay maxaad nooga tilmaami kartaa oo dalka maraykanka walaal hadda madaxweynihii de saakuunbu shaqada bilaabay wuxuu la kulmay dad aada iyo aada u qiimo badan oo mas-uuliyiina waayo aragnimona u leh siyaasadda dalkan oo shaksiyaad ah oo qiimana ku leh waddankan gudihiisa waa tahay ciidayaana wax ku luminin waxaan rabaa maxay tahay ujeedada madaxweynihii waa la casuumay waxaa tiri booqashadiisu waa rasmi maxay tahay ujeedada iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan dowladda maraykanka madaxweynuhu dee horta detailskii madaxweynehi iyo programiskii waa ku dhex jirnaayo ma rabna inaan ka hortagno waxaan kuu sheegayna waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waa laba waddan oo xiriir diblomaasiyeed muddo badan lahaa iskaashi caalamina uu ka jiray xiriirkii iskaashigii caalamiga ah ee jiri jiray in dib loo soo nooleeyo loo soo celiyo meeshii uu jirayna kor laga qaado siyaasadda guud ee xukuumaddan
dejisay wasaaradda arrimaha dibadda oo hoggaaminaysa ra'iisul wasaare Ukraine wasiirka arrimaha dibadda Fuzio waxay salka ku haysaa in xiriir caalami ah la sameeyo bulshada caalamka oo dhan oo ugu horeeya dalka Mareykanka marka waxa ay u muhiimsan oo aan kala hadlayno dawladda Mareykanka madaxweynuhuna uu la soo qaadi doono waa sidii xiriirkii jireenka ahaa ee Soomaaliya iyo Mareykanka dhexeeyey loo sii xoojin lahaa loona sii hawlgelin lahaa taageero caalamiga bulshada caalamka Soomaaliya iyo dawladda Mareykanka sidii uga heli lahayd iyo sidii la isla meel dhigi lahaa qorshahaas oo dhan buu madaxweynuhu kala hadli doonaa dawladda Mareykanka iyadoo kooban haddaan ku soo sheego waa tahay ambassador ciid bedel aad baan kugu mahadcelinaynaa oo jooga magaalada Washington ee dalka Mareykanka islamarkaana waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo tagay wadanka Mareykanka waa ku mahadcelinaya ambassador waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol waxaana idiin sheegaynaa si kalsooni ku jirto in Soomaaliya ay gashay isbedel isbedelkiina ay bulshada caalamku hadda ku aan gaadhay inay taageerto taasna waxaa daliilu ah imaatanka madaxweynaha Soomaaliya uu sida dhaqsaha badan ku yimid dalka Mareykanka caasimadiisa Washington haasan cadda iyo dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanayana aad baa mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan detailska waa tahay aad buu mahadsan yahay ambassador ciid bedel oo jooga magaalada Washington ee dalka Mareykanka oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo waqtiga la socday oo ay ka mid tahay wasiirka arrimaha dibadda Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayuu la joogay hoteelka ay ka degayeen magaalada Washington waa tahay professor Cali Qalif Galeer oo mar labaad aan u mahadcelinayno ayaan weydiinayaa professore booqashada madaxweynaha uu ku tagay wadanka Mareykanka maxaad isleedahay uga duwan tahay booqashooyinkii hore ee madaxdii kumeel gaarka ahayd ee wadanka soo marta waxaan umaleynayaa madaxweynayaal hore way tageen wadanka Mareykanka intaan si ogahay waxay tageen New York oo jamciyadda qaramada midoobay iyay tageen laakiin haddii sida hadda la sheegayo uu madaxweynuhu Washington tegay oo si rasmi ah u tegay waxaan umaleynayaa inay tahay markii ugu horreysay ay arrintaasu ay dhacdo waxaanse jeclahay in aan arrin yar sheego wadanka Mareykanka doorashada ka dhacday bishii November madaxweyne Barack Obama waa la doortay lama dhaarin weli bisha 12-keeda la dhaarinayaa maamulkiisiina ma dhisna looma geyn sanadka oo sanadkuna ma uusan abruuf garayn ma ogolaan cidda badanaaba arrimaha Afrika iyo waxaa qaabishaana waa waqtiba qaadataa inuu soo noqon doono Johnny Carson iyo cid kale la magacaabi doono Moi aniga waxa ay igu muuqataa arrintan xoogaa inay degdeg tahay oo iyadoon Washington laga diyaar ahayn laano maamulkii hore inkastoo madaxweynihii la doortay maamulka arrimaha Soomaaliya danaynaya waa wasaaradda gaashaandhigga waa taa arrimaha dibadda runtii waxay igu muuqataa arrintan in wax xoogaa degdegihi ku jiro oo ama tiimkii hore oo meesha ka baxaya ee noqonaysa inay wada hadlaan ama cid aanba weli la magacaabin oo mas-uuliyadda aan la wareegin marka arrintaas kulli aniga waxay igu muuqataa xoogaa degdeg ah inuu tagistiisa meesha ku tagay ayaa iga muuqata laakiin Mareykanka soo system ma lahan oo ah hadii dadkii hadda tagayay oo ama isbeddelkani hadii ay la kulmaan ama ay qaabilaan waxyaabaha ay ka wada hadlaan soo systemka kale xitaa ma ogaan karayaan xasan bish bihi waa 16 maanta 15 bay ahay runaantii waxay igu muuqataa waxaa habboonaan lahayd ama qoliyahan oo sanadkii hore dabayaaqadiisi ama even bishan bilowgeedii in madaxweynuhu uu tago ama la sugo inta madaxweynaha la dhaarinayo kooxda la shaqeynaysa hawshan qabanaysaana ay magacaaban yihiin laakiin inkastoo system ku jiro raaliga inkastoo system ku jiro haddana cidii munaasibka ku ahayd ee waqtigeeda ku magacaawnayd inay meesha joogaan baa habboonaan lahayd aniga fikirkayga maxaa faa'iidaha marka ku jira haddeertaan ilaan madaxweynihii si rasmi ah loo soo dhaweeyay baa la yiri casuumad rasmi ah ayaa loo fidiyey yaa casuumad rasmiga u fidinaya hadiiba
كلا جور كاس حسن ما مقلي سيد ما دحوينا كلا ملك استبع كي مادي أو ويجن وقت جن أي نوتشونا واشنطن تجي أمال إن ما ينوتشرو وعلى جاي أبا إن قليها إنه أي عتصدين ماشى إن أي مادان وقت جقول الله لك وكان يهاي لكن سيدي عليس كأولية لأنه وقت دير بيقاضتي ما دحوينا سوماليين وماشى تجو دنا يعني كل جور وقت كلا جورا كسب بيج أجنتو تاسون بعنيك حوجا ولولا يجواهيس واتهاي إن واتهاي بوقشلا سمركان أنت سوي كذي منو إن بروفيسور على قليل كلير إن سياسة كذي هالصومالي مركان قوة عنه إن واحد لسعتها إن متأل لو ذي قرشاه إن صومالي لان هي صومالية أي حرير إن وده هذا الله سمعي فبروري لبدي كوني كوي بتمك على قصة باللعبي دولت واس بنتشي حتىنا رئيس الوزراء هي هذلي أولي بوح إن شاء الله هاي بالرئيس الوزراء مرك هره إن عدك يصدق يسنه وجا هذلي إن سومالي لان إيو وده هذا الله ده ودون إيو قاب ودون إيو لفره مرك فرسمي قان كيان كعسنا يا بل إنه نمقشيو عدكر إن رئيس الوزراء ساعد عن وجودك سومالي لان سيدان حد كهر يدين شيء وحن ديب أفرناي وأن دوام بلام الدونا بيس بروسس كي نقول سكاية خيرهاي أن نجي سومالي لان وكفر حسنا هاي وأنا كوكر صون هاي إنه ميلسن كل ما عندهم وحبلم بعد تاريخ وهاي سادت كر بنت لان مدني ماذا مرحنا بعنو كمال الله عبتو من عن مدني ماذا سومالية أي كتيمت دلال حوجي سكيمت دتك سومالية هو ده كده جار أهان قبل هذا سومالي لا هذا متكي يا متك بدن بان وفرنا أننا جونا سياسة أن قبلنا واحد كو كعده هاي دوكمنتي جا يجا إيه كونستيوشن كا يجا واتهاي بروفيسور على قريب قلر إنك استوى عدكو وحوجا أن أت نجوه سيء هذانا رئيس الوزراء ساعد مركو كهلا يوحى أو يري أن وحى ندون إن إنا نوذا هذا لفرنا سومالي لان أن منا كجنباني إنه إن مدن مدي إن ستة هيد أن معناها دب لوجو أجو أو ستة شل ل ل ل لسقوي مت إن لسقوي ما هذا هذا هو أرنك الساس وها ساعته وحى هلا وسير كريمة تبدا سومالي لان محمد عبد الله oo magaalada Hargeysa ka hadlay isaguna yiri shuruud baan wada hadalka oo golnahay laakiin cidda wada hadalka ka qayb galaysa waa inaysan Soomaaliland gobolada hoos yimaada inaysan noqon marka wada hadalkaas sidee baad u maleeynaysaa inuu ku dhici karo labada dhinacna isugu iman karaan aan Hassan arintan uu qoy iyo konfur wada hadalkoodu kuma aqaan karto afraad ama maamul walla sheega durushoon iyo waxaanay ka dhaceen halkaas laakiin waxay uu ka dhaceen meelo aan adduunka laga ictiraafsanayn dawladda dhexe ee Soomaaliyeedna ay ictiraafsanayn iman muuqata marka inkastoo ay mudan tahay in la soo dhaweeyo wada hadalka haddana yaa wada hadlaya ee arintu tahay anigu waxaan qabaa maamulka hadda ka dhisan Hargeysa inuusan matili karin ummada ku nool dulka wuqooyiga laba sababood baan ugu weyn ko deela meesha diga wadankan Soomaaliyana hadda waxaaba lagu maamulaa 4.5 wax la yiraahdo ama 4 tabeelode maxuu aha 4 division taas lagu maamulaa nin wasiirka gaashaan dhiga aha oo dawladda hadda ugu dambeysay Hussein Arab nawaabeyri wasiirka wasiirka gaashaan dhiga ah anigu 4.5 baan fulinaya waxaan halka u joogaa aaga Soomaaliland marka waxaan anigu hoosta ka xariiqaya meesha beela wada dega beelaha wada degana waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan shirka dawladda dhexe ee Soomaaliyeed madaxweynaha prime ministerka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed baana arintan ay tahay inay wax sugan ay ka sheegaan yaa wada hadlaya
أنا كور دور قفة وقوية وفور بوينت فايف ككل صعنة يا مدحويني حسن شيخ محمود أرجني مركيل الدورتي وحنا كنري أرنتنا واحد كوه بونتهاي أنتي هبل وزير يهبل ميلان شو قال له ورلا هبل يهبلايا تجي أرنتن إن لو قيبيو ناشنال كوميشن أما جد قرن ووقت يقولون إنجليزة يا وده هذلا يا سيدلا وده هذلا يا وقت جيل لقصوا أفتري يا أرنتاس بتحوينا يدو قرن أرنتا واسيني هذا اللفت إذا نوحنا نجوا من سنة مامل كاس وكل جيسة يا دور قفوا مجاعبي من متليان ومد روكا كنول من متليان دور ويكوي لانكران لكن وحا حقا ومد روكا كنول وحا رالكتهاي و اي ديار ويهين ان حتى وقوي اهان اي سو اركان واحد يكو قدود كيشين هدان سيهشيس كاسو دعين انا جاي ايقا مموقتو سي نبض وارتا اي وح لبض دناعبا اي كوقان عان اي ماشا كسو بحيان بروفيسور لكن سومالي لان ودولت مركات ايكت دولت نمدي دنا واحد اركيسا ان مامل مدايسان او runtii doorashooyin ay ka dhacayaan oo marka miyaanay haboonayn intii la dhilaha war qoladaasna waa waqooyi in loo arko maamul jira oo u baahan in wada hadalka aan looga maarmi karin shuruudaha ay fuliyaan in la qaato soo saar ma haboon ee ma haboona waxa arintan leh oo xaq u leh ummadda waqooyi ku nool ummadaas yaa leh ummadaas inay iyadu kabogato oo ka taliso oo cid ummatelaysana cid la yaqaan oo ka wakiil noqon karta hasana tanad ku celcelinaysay waa maamul waa dawlad deegaanka ay dawlad baanahay adduunku ma ictiraafsana dawladda dhexe Soomaaliyeedna uma ictiraafsana marka macna ay sameeyneysa ma jirto dawlad bay yihiin ee maamul bay yihiin arintan waxa ka horeysa oo dawladda dhexe ee Soomaaliyeedna gaf weyn bay galeysa haday arinta u aragto maamul Soomaaliland baan lagu filan oo aanu kala hadlayna arinta tan oo gaana wada gaareyna ma matilan arin taariikhi ah weey arinta tan arin lagu degdeg mana ma har la dheelsan karana maaha waxaan markaa oran lahaa maamul haday yiraahaan iyaka yiri waanahay cid ictiraafsan ina ma jirto beelaha dulka wada degana saad ogtahay shan beelood baad dega waqooyi nin la baarlamaanka ku jira ama wasiir baan ka ahay meeshaana ma uu matili karo fardi ama dhowr qof oo meesha maraya beelaha soo dhan ma matili karo waa tahay dawladdii hore ee ku meel gaarka ahayd markii wada hadallada magaalada London laga bilaabay waa doktor shuruudo noocaan oo kala ayay Soomaaliland ku xirtay waa tii laga bedelay oo shuruudihii la yeelay wada hadalkeena oo furmay labada madaxweynaha Sheikh Sharif madaxweynaha hore iyo madaxweynaha Soomaaliland waa tii sarkeen wada hadalkiina saa lagu waday miyaani taa ka haboonayn inta la dhilaha war dadkan iyan shuruudahooda la oofin maxaa ka soo baxay madaxweyne Sheikh Sharif iyo Ahmed Maxamed Maxamuud dubay waa ku kulmeen waxay siiyay ilaahayna naku ma hayno waxse hadda maxna sameyn kara ma wuxoogaa waa la shukaansanay Sheikh Sharif vote ka 82 ka ah ee baarlamaanka ku jira ee beesha ka dhashay iyo isagu rabay siilayna wuxuu rabay in albaab u furmo Sheikh Sharif helya iyo mehelintoona ma jirt ma ogin laakiin mehelin isagu madaxweyne ma aha siilayo albaabka hadduu isleeyahay waa ku furmay waxaan u maleynayaa meesha lagu gaari karo qadiyada haday hadhow tan noqoto Sheikh Muhammad Hassan Sheikh Maxamuud iyo Siilaniya isarkay Hassan Sheikh Maxamuud iyo Siilaniya waxay labadoodu gooyeen kulli wakiil nagama noqon karaan kulli anagu waxaan ka hadlayaa raayil caamka maanta Somaliland ama waqooyi yaalla xitaa beelbeel marka la dhaafo ma matili karaan awoodna ma leh meel lagu siiyay ama baarlamaanku ama muxuu ahaa golaha guurtidu ma shacab weynaha dhulka ku nool ay awoodaasiyeen anigu lama soo waa tahay in doorashooyinkii golaha deegaanka Soomaaliland
deegaanada aan badan bay ka dhaceen xataa deegaanada ay ka dhaceen deegaanka hadda khaatumo ay sheegtay in ay maamusho xataa waa ka dhaceen sida maaragtay wariyasha iyo dadka halkaan noo joogay noo soo report gareeyeen marka miyaan la dhigi karin ilaa iyo baaxadii intii uu guumaysan jiray aan British ama dowladda Ingiriiska ay gacanta ku hayaan Soomaaliya maya arintaas haddaad idinku saa isugu sheegteen waa arin aan jirin haddaad og tahay wax dhaba aad haysaan ciidamada Soomaaliland ka socda yaa aaga tagi ciidamada jooga magaalada Laascaano kuwana waxay qaadeen sanadiiqdii ilaa xudun bay gaareen hawdkana waa tageen iyagoo teknikadoodii ay wado dadkaasu si arin iyaga ka soo go'day ay ugu footeenayeen ma dhacin mana filayay inay dhici doonto arinta inta vote-ka lagu sheegayo dagaalka markaa ka socday waqtiga laftiisa xudun ka socday magaalada Laascaanoodna dhibaato intii Ingiriisku 70-kii ama 80-kii sano ee dalka uu xukumeeyay dhibaato ayan dadkaasu arag yey arkeen intii hadda Soomaaliland intii 4 sano ee ugu dambeysay ee Soomaaliland ay anaga gacanta ku hayna marka baasho khasab khasab ma aha baashan hadii ay tahay ummada in la weydiiyo waxa ay rabaan taas umba waari karta taas umba raasamaal noqon karta Soomaaliland maamulkeedu ma matili kara dadka lugu ka nool waxaana iyana jirta dawladda dhexe ee Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime minister ka iyo xukuumadda arinta hadaan loo dadbadsan arinta baarlamaanku uu san ansixin shacabiga dhulka ku nool laana constitution ki waxa ku tiilay in xitaa haday gobolada qaar kood rabaan inay go'aan haba u yeelay oo constitution ku tilmaamay arintaasuna arin hadda la hadal hayaba maaha marka aan waxaan oran lahaa intii waqti aan aniga adigu iskaga qaadi lahayn waaqa meesha yaala waxa weeye maamulka Soomaaliland kama wakiil noqon karo maamulka xamar joogay dawladda xamar joogtaana kuma ay arinta kuma ay mag iskama go'aansan karto uma oran karto annaka hebel iyo heblaaye iyo hebla oo ama baarlamaanka ku jira ama golaha wasiirada ku jira u magacaabayna sida hadda aad sheegaysaa adigu ninkan la waxaan ahay foreign minister ka Soomaaliland hadduba ilaa heer gaarayo wax u dhashay wuqooyi kama qayb gali karaan oo dawladda dhexe ma soo dirsan karto taa lafteeda ku tusaysa inay nimankan oo niman sidii burcad ay u dhaqmayaan oo ayan tixgelinaynin ummadu waxay rabtay ama hadal ama xamar had joogeen oo golaha baarlamaanka ku jira wasiirka arrimaha dibadda ama ku xigeenka prime ministerku waa qof u dhashay wuqooyi cidda markaa oran karta iyadoo kale ama kuwa kale baarlamaanka ku jira ama dad la yaqaano oo Soomaaliyeed oo reer wuqooyi u dhashay oo raba jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed kama qayb gali karaan dawa mindi ku taag markaa shuruud ay sheegayaan waxa la barbar dhigi karaa shuruud wax ku suurtoobi karaan oo dawladda dhex ka socda waa tahay dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxay ka aaminsan tahay khaatum istay waxa iyaga la weydiin karaa dadad laakiin dhowr mar baad xildhibaan baarlamaan ka tirsan baad tahay dawladdi waad u tagtay madaxweyne waa u tagtay maxaa ra'yigaad ka aaminsan tahay maamulkaas waxa weeye maamul qura oo inta kuwa jira ay dawladda dhexe ictiraaftay oo tiri processkaasi mareen oo waa ogolaanay ma jirto xujo marka khaatumo kuma noqon karto dawladda dhex maxayda ka qabta xibin iyo xeeb ba jirta gal gudud ba jira waxa jira Puntland waxa jira bilmithaal Puntland iyo galmudug iyo waa la aqoonsan yahay wax la aqoonsan yahay ma aha waxay wax ku dhaceen shirar umbay ka qayb galeen shirar la leeyahay arrimaha Soomaalida lagu qaadaa dhigay marka muqcidi shirka ka qayb gasha umba ay noqonaysaa inay noqdo ictiraafo ana waxaan qabaa khaatumo gobolada ay khaatumo ka taagantay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa iyaka isdhisay ummadiiba ka badin weyday inay maamulkooda sameystaan
dowladda dhexe madaxweynaha iyo prime minister kuna anagu afkooda waxaan ka haynaa inay leeyihiin waa maamul jira oo si xaq dadku ay u soo dhisteen oo ka mid noqon doona maamuladaas dowladda dhexe waa tahay qodobkeena kale ayaanu galeynaa aad baad u maasan tahay dadkana taleefanka insha Allahu ta'ala hal iyo laba iyo ayaan siin doonaa marka hore oo maaragtay arrinkan nagala qayb qaata khadka taleefanka ayaan eegi doonaa insha Allahu dadkana waxaanu ka codsanaynaa in ay si asluub ku dhahan tahay in ay professorka su'aasha u weydiiyaan laakiin wixii khaladaada ma ogolaan doono hadaba la socda insha Allahu ta'ala halo assalaamu calaykum السلام عليكم. عليكم السلام. ورحمة الله وبركاته ولا المجاعة قال كان قصة وعيسى. ولا الله قصة الله يا لنا ما قصة الله يا. هيا مجاعة أنا. خط حس الله ليها. هيا. بروفيسوركم ركوله وانهم بلين يا وانا السلام يا. هيا. الحمد لله يا عينا كتشوا بتقلد. هذا ويدين يسي على علي خليف أخا وقوي وقوي ولا على ما درك شم دلوقتي ولا لا ولا لا ولا هلاو هلاو ولا الوحي سؤالا وأنا أنا ويدي يسي إجت جوابي هدي هذا هينين سؤال هذا سو ويدين يسو وكا قد بينا ولا لا هذا سؤال هذا نو هينين وحي سؤاله ويدي أساك جوابي مركا ساسا معناها كوغو همبريانينا كوغونا سلامينا أنا سؤال عن ويدين يا بروفيسور. أنا بروفيسور كويح سؤال ويدين كرتها كسره هو هنا سؤال ويدين سو. أوكي دو بروفيسور سؤال ما قبل إن شاء الله ونحن بنينا يا إسمعيو خاتم الاستديو ما ملقاهم بونهم بنينا. واد واد ما تنتهي أتبان كوجو ما هاد علينا هنا خدك حجاجان إيجتونا إن شاء الله تعالى هلا والسلام عليكم. السلام عليكم. هلو. السلام عليكم. عليكم السلام عليكم السلام. هيا وكا قد نمجع قال كان نقص أو عيسو. ولا ليه حنشوف أبوه ولا مجع إنه في سيبراهيم نوان السلام يا دي بروفيسوركا. هيا أنا محد ويدين لهي. نحميني ما ويدين بروفيسور كاتيان سؤال ويدين وانني عم بليني سجيو إن أبيجيو إن بروفيسور كا يا مامل كخاتم يصير في سوماليا لكن دي قبلنا وقيم فكنت إن سوماليا لكن سكيل على سؤالات ويدين كذي وات وات هاي أبدا ما سنت هاي خد كحجايان إجينا إن شاء الله تعالى هلو السلام عليكم السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام این وقت های سال باید یک چیزی که برای تو سال بخوای سعیش کنی و از سطحی استمرانی این بیشتره. ما فهمت. هيا هو فهم هيا وحسين حسين و هرقي سكسو هذا يا سعيش حوي الشركة ما تشوك تبرعه ها إشي إبريل ماي إلى جون بلوغي دكون يسقال بقول يسقاشن يكوغي ها ها شركة واتشوغي هيا كيف بورا ما يكون يسقال بقول يسقاشن يسدحنا واتشوغي أو لقد سي سومالي لان سومالي لان لقد سي هيا مركا أنك مركا أنا وحا نودرها نبض إن لقوة النولادو مرنبا سومالي لان أما فكر كأها إن ودنك اللي كالقويو mid laga wada dooday oo lagu heshiyay ma ahayn waxaan xuseen fari lahaa madaxweynaha Soomaaliland Siilaanyo position paper buu qoray marka burca ku qaybiyay bisha May uu kaga hadlayo oo ku qeexayo sida labada jabhadood ee SNM iyo USC sida dalka ay tahay inay ku maamulaan oo xukunka ku qaybsadaan سيلانيو بيبر كا أوقري الشركة نلوجو غيبي
مرة ما مشيقين مرنا بك ما هادلين ودن كاين لك لقوي سيلان ينا وحوها مدح وزير بكاها إلا ما أنتي كعان كل شيء إلا أنه أنا يساق كسودة بحيني حمر معنوهم ما سيلان ينا مركان حكم كود ديدنا حكم كمحاد سياد بره أنا وانا واد ديدنا معارض بانو اللبضة يدبو أهين رقبضانو هادا لبضة قول القحم بين يولا سومالي لاند بانو نهي يا حكم كا إلا كون يسقال بقول يسديتني يسقالك إلا سقاشك جوغي ودرجوينك أغسر رأي حكمك كهيستي مركا تاريخ دو ما أونها مربا قف فرد إن لغسو بحو أولوغو حجيو واقع ماشي يالي يوحك كاني أرنتن إسنا واكدرك سيني حسين أنا واكدرك سنهي وحيا لا وحوي مدى ماشا كوضا النور إنا يوضا تشادان هدي أسر توبيس وحي إياكو هشيز كوودا يهين إسلا تشان قادان هدي إنتا سسر توبين موسى بدينو وعيسى بدينو قف بتيسة يو مركا راعانا يانا أنا لا يسكولا يابين مركا واتهي إن وحان شاء الله هاي إن إنان إنتا دور كيو قفودنا نوكد بو إن شاء الله تعالى وحان شاء الله لها لنعك الوحا تهي حلبان كترسن بارمان إن ortu wa markii ugu horeeyso xildhibaan aad ka noqoto Soomaahan dawladda Soomaali dawladdan hadda jirta ha tii hore ay maxaan siyaad xildhibaan waa ka ahaa laakiin dawladaha kan imanka waxay burburkii dhacay tii arta laga dhiseena baarlamaanka waa ku jiray markaas aanba prime minister noqdeen oo baarlamaanka waa tahay sideed u aragtaa marka in baarlamaankan hadda shaqeynaya maxuu uga duwanaan karaa baad islaadahay baarlamaanadii hore masaku qanacsanta ay qaabka hadda hawsha u wadaan baarlamaanka hadda la dhisay runtii siyaalo uu kaga gudsan yahay kuwa hore waa jiraan baarlamaankan waa baarlamaan odayaasha ummada Soomaaliyeed ay soo xuleen meesha lagu xulayaana waa xamar ma aha wadan dibadda ah baarlamaankan lagu ma soo dhisin taa lafteedaaba ku tusaysa isbeddel inuu jiro ma aha boqolkiiba boqol meeshii aan doonaynay in la gaaray laakiin de maalin waxa kan lagu ma wada dhisi karo dadka hadda 2057 meesha soo galeena waxaad moodaa intooda badan majority-goodu ilaa 2060 waxa gaaray inay dad shaamacaday galay inay yihiin waxaana marka anigu isleeyahay baarlamaanku hadii kaligiis loo eego waa ka hersareeyaa wixii hore u jiray ninka gudoomiyaha loo doortayna anigu aan la tartaramay oo iga reeyayna nin istaahila waayahay gudoomiye baarlamaan qaran inuu noqdo ama aqoontiisa ama experience ka uu leeyahay haddaba intaa markaad isku wada dartid rajo weyn baa laga qabaa baarlamaankan inuu noqon doono mid waxyaalo badan oo inaga dhina inuu buuxiyo hawlo badan na inuu u noqdo dimuqraadiyadda la rabo inay dhisantana waa inuu salka ku haysaa baarlamaanka hawlo badanna waa u yaaleen oo saddex aniga intaan hadda sheegi karo ta ugu horeysa waa arintan dastuurkii ku meel gaarka ahaaba meesha yaala inkastoo la ansixiyay laakiin baarlamaanku waa inuu ka doodaa waa inuu si dhaba uga doodaa wixii uu ka bedelay iyo wixii uu ku darayo kabacdina ummada loo gudbiyaa waa arin arinta labaad baarlamaanku inuu noqdo qadiyadan hadda weyna aynu ka hadlaynay wuqooyi iyo koonfur iyo ismaamulka qarankaba shuruucdii loo baahnaa iyo fakarkii baarlamaanku cad inuu ka yeesho awooddiisana ay u qeexan tahay in ay u tilmaaman tahay arrinta saddexaad ee meesha taalla arrimaha kale ee iyana harsan ee ah habka lagu ilaalinayo xukuumadda ama xagga aan noqoto budgetka ama shuruucda wadanka u taala baarlamaanku isaga leh hawshiisa ugu weyna waa tahay in isqabqabsi uu sameeyaan baarlamaanku inuu hawshiisa leeyahay kuna akaado wuxuu isagu xaq u leeyahay oo sharci dejin iyo sharci ilaalin u badan xukuumadda iyo madaxweynuhuna hawlaha ay leeyihiin inay u madax banaanaan waa tahay waxa soo baxaysa eedeymo badan oo ku saabsan in madaxweynaha la leeyahay dastuurkii sidii la rabay uguma dhaqmin oo xafladii aad munaasabada uga qayb gashay axmed ismaaciil samatar waa ka dhawaajiyey puntland madaxweynaha puntland cabdiraxmaan farole markii hadda halka sano
إن لوجو تري سجنا وأو شجوا حيري وحن كحوم أي إن مدحوينه ويرد الدستور كي هل بدلو مركا ضد بدن واحد ترى مدحوينها تاس وأكيد وانتها تنفروله لكن ضد بدن مدحوينها كأي دين يا ترى إنه صن الدستور كقول رقم ما من سنة أنت ماشة هلا وامد مدحوينها واحد الدستور كوقيح يا هوشي سوال يقانا مدحوينها النماها مدحوينه انتي بربر كان سومرني وحاون لقوض الشدال قادنيا مدحوين محاد سياد بره محاد سياد بره ودن كيساقا حكومي واجرين قولها سريكا عانكا واجرين حكومة داجري لكن مدحوينه هو اكزاكتف بريزيدنت اما هبك الدولد دي مركا لقود دقمي هب مدحوينوها حبك إنك وإن قدرك من الدستور كتلمام يانا كام معها سيدا حد موقت دولدان وحدا أفر بلوت بيبرد سنين دربة إن لجودك تقول لي يروح مدحويني ساعة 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 صنعت لكن أنت مغموقتة ولو تلمام يا وأنا لو أركا مدحوينه ولي إنه كهرنا يا ما يول كيس ويا هاي إكزيكتيف بريزيدنت أو أه أود إنه يسقلي هاي Prime Minister kan maga aabistiisa isaga leh laakiin Prime Minister ka iyo xukuumadiisu iyo kale hawsha wadanka u taala xagga execution madaxweynuhu sharciigu ama dastuurku wuxuu u dhigay waa la yaqaan Hassan waxa laga baqaya isna wadada inuu qaado walwalkaas meesha waa jira hadii uu qaadana lagu ma guuleysan doono laana madaxweynaha la doortay ee dadkii doortay aan kamid ka aha uma aanan dooran executive president inuu noqdo waxa awood dale prime minister ka iyo xukuumad dale madaxweynuhu awoodaha uu leeyahay executive powers waa la yaqaan kuwa inuu ku ekaado oo ku filan oo ka badan ayaa jirta laakiin inuu isagu wasaaradaha u shooda u dhex galo isagu inuu yiraahdo ana magacaabaya inta wasaaradood wadanka jiraysa arimahaas waxaan u maleynayaa inay tahay arima lahankooda yeelan doona dhibaato iyo walwalkooda waa tahay markii aragtay hadda in raisul wasaaruhu sida u shaqeynayo iyo madaxweynaha uu shaqeynayaan haba isku raacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin in soo umaaka haddana intaynu joogno ha deweli memoirska ama shaqada buuga ay qoreen maynan arag oo dhabta siday tahay inoo sheegan wararka muqdishana waxaanu waxan qofba in baa soo gaadha laakiin anigu waxaan ka talinayaa oo aan fikir ka bixinayaa ma aha hebel iyo hebel waxaan ka talinayaa baarlamaanka waxay shaqadiisu tahay dastuurku wuxuu tilmaamayo waxa muuqata haduu loo ogol yahay prime minister ku isagay u taal laakiin habka dastuuriga meesha yaala waa ka mid baan kugu daraya madaxweynuhu intuu san saacid magacaabin maalin ka hor yuu noo yeeray wuxuu yiri dad ilaa dhowr iyo konton ah yaa u hanqaltaagay inay prime minister noqdaan waxaan ka xushay ساعد إنه نقد Prime Minister وايو سجا سو جوابي وعيدي ساعد وانن كان وجو أقوم بدنا هاي وانن كان كوكل صونا هاي إن وده الشقيم في عني ندح مريد دونتو وده الشقيم في عن هدا يلصع تسيد الدستور كل جايو أهلا وسهلا هدا أنا هينا وحاون إيمان دونتا وحا إيمان دونتا Prime Minister كي يمدحوينون يسكوري مادن وات هاي إن waxaan rabaa su'aal adiga si gaar ah ku qoseysa oo ahayd in warar soo baxaya waxay sheegayeen in rag aad adigu ka mid tahay oo ayagu rabay prime ministerka in markii dambe in jagooyin loo ballan qaaday oo ambassador ka qaramada midoobo kale iyo meelahaas miyay jireen wax noocaas oo kale ah oo tanasul aad ugu sameeyseen oo laydin lagu ballan qaaday ama aad adigu dalbatay may aniguna ma dalban intaan anigu ogahayna warkaas waa warun ku tirugteena war wax ka jira uusan jirin laakiin ogow anigu meeshan u tirtamay waxa loo tirtami karaa ama madaxweyne ama gudoomiyaha baarlamaanka anigu gudoomiyaha baarlamaankan u tirtamay prime minister looma tirtamo prime minister ka wala magaca wax awooda waxa leh madaxweynaha cidu isagu magacaabay waa speculation ama war un magaalada xamar ama even dibadaha laga wadwadi kara waa jiraana loo oran karo hebel iyo hebel iyo hebel
لكن بهاش أبليكيشن اللي هو ما قرته كامبين اللي هو ما قاله برايم منستر نمضي وفهمي إن لكن مدحونه أنت بدل مركز عدالة لغوصة أروح حافيز كسل بحيو لي أنت صور لوجستو سيفي لوجستو برايم منستر لتلبضو إن مدحونه حوغا أو سقف تشيو سو ما دعي كرتو ويرهدو وان دعي كرتو لكن أنا نقو أبليكيشن مجيسا واتهي آد با أنت سيقوه كي وحن ربا وزير ردي بالله مقعاب تبن وزير إيو اللباتن وزير كحوغين أركتدا دواسي دي قابكا سوح الله مقعاب والله يعني قابكا وحن شامع هذا مرايكن ككردقا وا governance ووحا هب دولديد إيا مامل دولديد وحن ملايين يقول يهان دلن يرادة حسن كميديه جروب كان وده شقيني يا هؤلاء بدن قبته أنتي دولة دبل سوق لي سكولة دسي جامعات دسي سمافل بدن سمي وأنا ما لين يا الله بدل بي خبرة دو بدنية أنت أنا نقول قياسي وودن كا باكستان يودن كلي إلى كينيا وحلا يستوصي ووركو يهاي إن شغالة عدة دب تيبقى قبتها أي سيفل سيرفيسكا أما شغالها دولة دعيهين إنا ينبو وزير وصر شغالة بضن بقبان إن سيفل سيرفن كوميشن أي شرطو مربا هاوشي لوبا هدنا هاي أدى اللورد السو مدح وينه هنا مقعابو أيان درهد الصومالية هاي ستاوة حوي دي سيفل سيرف الصومالية مجرو ياد مركا وحي كوسي أقاسمها قود ما أقاسمها قود دي هبل والله اسكم مقعابي كرا لكن هب civil service oo jiray jiray haba noqdo daciif laakiin civil service baa jiray waqtigii maxaan siyaad iyo waqtigii ka horeeyay dawladda wadanka keeniyana waa run very strong civil service baa leedahay pakistan sidaas oo kale wadanka ingiriiska yaa lagu sheegaa inuu leeyahay civil service ka meelaha ugu adag qoliyahan marka fikr kan wada wasiirro badan ba looma baahna waa run wasiirro badan looma baahna laakiin sideed wasaarado أما تمام وزاردو أنا أقول ما أركو إن أي كهبونايد for one simple reason ماشان وحاي إنه هاي نا هب سياسة ده ومرد الصومالي دون سيالة وحقي بستة هدي حتى آدم شعلين وح هبون وأنا مركا حمر وابتشوقي حمر وابتشوقي مركي لقدو دي سديد أما تمام وزاردو dadka ugu badan ee shacabiga iyo baarlamaanka iyo wixii xukun soo qabtayba arinta waxay u arkeen inay khald tahay aniguna kuwaasan kamid aha waxaan iskaga doodayo jacaylaysanayna maahe waaqaca Soomaaliya yaala ee civil service la anta taala hadii ba haba daalacdeene asnaan ba hawo noqdeen ay firfirsadaan inay u yaaliin dhowr wasaaradood oo hadii ayan ba soddon noqon labaatan sadex iyo labaatan intay doonaysaa waxa noqdo 18 laana waxaan ogahay dhibaatooyinka aan loo baahnayn ee lagaga hor iman karo madaxweynaha ama xukuumadda arintaasuna arin 2001 wuxuu kala baxay inuu yeelay madaxweynaha iyo prime minister ku iyo xukuumaddu inay arintaas u dhibin oo ay waqti badan ku lumin waxyaalahan maqlayay markaan xamar joogayna waxay ahayd arintaa waa marsiisanayna baarlamaanka lacag baaban la siinaya runtii arintaas aniga aad iyo aad iyo aad bay ii dhibtay laana lacagta iyada oo ciidankaagi uusan mushahar qaadan baarlamaanka laftiisu mushahar qaadan yaan waxaan lacag ku bixinayaa in motion kanu ii maro ogola wasiirada la ansixiyo oo wasiirada saa lagu ansixiyo markaana waxay ugu muuqataa deeb مربا هل مدحوينا ودن كثيرة دور مدحوينا ما إيش كم تاني؟ وقت هاي لكن هدي برلمان كات كتل ما أنت تدا قوي أنا هو شام عدك صوب حي سدد ما أم لا ينسى إن أي إن أي العق يو لالوش أي وقع ذن كريان مر وحد ذكر تدد كمرك هوش اللي قلوا مرك رواد دي دين هذا نوع الوسوع لي لا بدر أن مدورة هنا مركان نقطة هاي النقطة هدي ليسكوري ما دم دحوينا وقري قري النقطة أرمى بوحي راي ماشى كهيني أي ماشى بكب حدا والول كانوا متشوق إن مركب فوتكو دعيو لكن درين كأنا وهذا الكامر كي لا لها وضد آد وجا أقدر دوم دحوينه أي لهاين تاني قاعد بتي تاسيه لعب بحياء يمين بحن أنا وركي ده ما هي عدو كتيراها
doorashada markii madaxweynaha loo tartamay lacag lama bixinna de waa waran waxba ka jirin kaas gudoomiyaha baarlamaanka markii loo tartamayna waa la bixinay lacag laakiin anagu ma bixin kuumiyataana ma bixin oo dhaba waa tahay in ma waxaad u maleeyneysaa in lacag laga guuleysto may aniga lacag laga ma guuleysan meesha xisaabaad baa yaala waxyaala muqtadiyan la iskaga yahay oo beelahan la leeyahay 4.5 haddii meelo sharci kaga yaalo dastuurkan kuma yaalo in la yiri beesha bay iyo bakool aa gaale madaxweyne iyo prime minister ma noqon karto laano saddexda meelood ee tartanka ama muuqda waxa la leeyahay saddexda beelood baa qaybsada hadiiba ay soo dhaafaan baarlamaanka oo nin aan beesha ahayn uu baarlamaanka ku soo baxo haddii ugoobe waxa soo baxaysa inay madaxweyne u tartamaan ama prime minister u tartamaan cidaha kale meelaha joogtaan waa idan cidaasu meela waana xaq darro runtii waa xaq darro baarlamaanka la siiyay ayaga amal ayaga waxayba u taala khaladka la sameynayaan anuu waxaan qabaa baarlamaanku inuu heerka madaxweynaha ama u dhigan yahay ama kaba sareeyo waliba waqtigan aynu hadda joogno waa tahay hadda marka maadaama aad xoogaa dhexdhaliishay oo baarlamaanka iyo habka waxaan rabaa hal su-aal inaan hal mar ku laabto oo ah maxaad isleedahay waxaad tiri mogta madaxweynuhu hadda wuxuu u muuqdaa in uu awooddii iyo powerkii isagu uu isisiinayo maxaa la taaban karo aad soo qaadan kartaa aad isleedahay sidaas iyo sidaa sidaasaa muujinaysa in madaxweynuhu uu arrinkaasi sameynayo hadda wax badanba xasano wax badanba ma ay muddo badanba meesha ma jirto adaana su-aalaha ay weydiinaya madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta iyo systemka jira anugu waa ka tirsanahay baarlamaankan ka mid ahay boqolkiiba boqol waa taageersanaya anugu systemka haddana haddii ay muuqato meelo khaladaad ku jiraan de in la tilmaamo weeye khaladaadkan arkaana mid hadda arrin uguba maaha oo xasan uu ku kacayo waa arrin soo jireenahay oo mar walba keenaysay madaxweynihii iyo prime ministerku inay isqabtaan madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamaanku inay isqabtaan anigu midaan ku doodaya waxa weeye inta ku taala dastuurka in la raaco in la wada shaqeeyo giddigood howlo ku filan way waa u banaan tahay waa loo qeexay midda aniga walwalka igu haysaa waxa weeye madaxweynuhu siyaalaha hadda lagu tilmaamayo ee ah inuu awooddii madaxweynaha aan baarlamaanka ama ha dastuurku u dhigin inuu exercise garaynayo ama isticmaalayo walwalkeedu un baan anigu muujinaya waxaa ka mid a xamar warkeeda waa haynaa madaxweynuhu inuu wasaarada magacaabay bilmithaal madaxweynuhu inuu arrimo waaweyn uu ka hadlay iyadoo aan xukuumaddu ka tashan iyadoo aan baarlamaanku ay ka tashan waxaa ka mid a arrinta waqooyiga oo kale somalilan oo kale waxaa ka mid a arrinta jubbooyinka arrimo very explosive weeye madaxweynuhu inuu u tala badsado oo uga dambeeyo xukuumad dhan baa jirta prime minister baa jira wasaaraa jirta baarlamaankaa jira waxa uu qabo inuu isagu noqdo talada ugu dambeysay waan dhegaysana laakiin somalilan sida uga hadlay iyo jub iyo jubbooyinka sida uga hadlay waxaan u malaynayaa markii uu kasoo laabtay oo nairobi joogana uu ka hadlay markii muqdisho joogana uu ka hadlay maxaad is leedahay way kaaga muuqdana daldalolooyina somalilan soo maaha ha somalilan waxaa nooga muuqatay warrimo uu sheegay uu leeyahay somalilan pressure ma saarayno xitaa mid diblomatica somalilandna waa ku hambalyeynaynaa doorashooyinkan ka dhacaya iyadoo ay somalilan ciidamadeedii dad laynayaan oo dhiig baxayo de taageero haddii xitaa uu rabo inuu ku beer laxawsado ama uu kusoo dhaweeyo siyaalo uga haboon baa jirta arrinta tan xasan oo adiguna waa ogtahay madaxweynuhuna waa ogyahay dadkana waa wada damqanayaan damqashadaa taalla iyo crisis of confidence-ka yaalla in qofku hadal aan miisaanayn uu yidhaaho dhibaatay keenaysa arrinta jubbooyinkuna madaxweynuhu baydhab uu tegey wuxuu yidhi baydhaba xaq bay uleedahay maamulkeeda inay soo dhisato beledweynuu tegey hiiraan inay maamulkeeda soo dhisatay xaq uleedahay marka jubbooyinka laga hadlayo madaxweynuhu ma aha war uu yidhi ee ku dhaqmay oo guddiye u sameeyey uu leeyahay maamulka jubbooyinka dowladda dhexe ayaa arrintaas samaynaysa
ميل أي كتالو يدو سندولد كلها لكن الحد لبعنا برمان كتر سنة برنامج كان فلنقين تكاقب قات أو جبوين كسو جيدو أتكي مدحوينها وانو ويدين نبو يرسو آشا سمدحوين ونوحو نيري هداد صوبان لكتان عدكيغ أما عجل أما فيديو هداد صوبان لكتان آن كلاي هاي كلمتاس أنا أدن بقيد أسكال أوري حسن وماشن محكمة متشوقنا أي أرنت التن مدحويني إن رومانسكي بوحي ورانشيرين سيزر إنكي أمبرر كي بلوك حكومي مركا إسلانتيس وإنان شكي بلقاقيلي وإنان لتهمين إسلانتاس مدحويناها الصومالية وقتقن أين نتشوقنا وحو أباهاي هاي أما اللوباهاي أما اللقسوقية مدحوينا عن شكي قاسوب ماشي ما مدان عنوغو أغاهي وحوي قديو جبوينك مدكس وشقيني إنا حمري مادن وين شو كانوا مركا حمر قديو تطبيع الله تنا منين شرتا قبيتهم صدق يتوهم بحمري مي ورنتي سكول دفن ودت ماش مري وابا وضي غين بديدود مدحوينها الدودي الأحمر تنا نقوله مدحوينه إنه بيجي أنا تبنن أو برلمان ككتشر مجا عابية وزيرك جدها معها وبرايم منستر كمها طبعاً كأم مجا عوضينا طبعاً قضية دابا كل شو قلة ماها رماها مركادات كولول كجلي ماها وحوق بكل دقائق لكن واحد دعضي وفودين وقدري ماشي هذا استويش كحوجا ويس بدش وفديه كيمي أو حاجة كيمو حمرينا وابا مغلي يكو أصو صعدة لكن كوي هريلا الدري ولا جسوا علي إيربورت كسمايو ووجرين سو مجرين وحلقوا أذينا يا أنت بوا مدحوينه وحن أوجهي وكلها برايم منستر ما كابينتك إنه كتير عن دد أول شيء قبل داس حب ذا النكاهية مدحوينه أرنتوا وابع أسبيد تاريخ رنا واجرتي قبل داس تقال الله كسر عنجر هاب قبلي أنا ووأها مامولك حمر مركات شوقي أنا جو أن حتى كمذاها يا عرتا مركي دمبل دباتو ينكا ندمي عرتا كمذاها تقال الله كسر ما يكسرودي واتهاي وعمرك اللوبة هي هاي حسن أنا جو وافوتي كلسوني بانكو قبا ساعد وأنا نحرم بدن وقبا قالها وزيرنا دور قفان قانا وابا كتشران أنا جو حي جو موغتا مدحوينه هديب حتى أرن أوربه إنه بالوحصول لسوء وضتشي إيو قولها وزيرة إيو بارلمان كإيو ما لها أرن تاسو خصيصة دي أرن تباي إيو بكول تاي وحا حق له تدك باي إيو بكول مدحوينها إيو برايم منستر كي إيو وزيرة إيو إيو لاتشدان إيو دان لاتشان هديك لدي وحي نغونيسا مستعمرت بي نغونيسا بروفيسور على قريب كاللير إن hadii aan ka codsado in farsamayaqaanka inuu maareeytay iga ogolaado laba inaan laba qof oo dadka soo galiyo si aanay dadku noo aadeynin waan jeclaan lahayn laakiin khadka taleefanka ayaan u maleynayaa inuu wali busy yahay waa tahay professor Cali Khalif Galeer aad baan kugu mahadcelinayaa fursadan qaaliga oo aad nasiisay iyo sida maareeytay tafatiran ee aad maareeytay barnaamijkan oo soo qayb qaadatay aad baan hayso arrin baan ka codsan idin ka codsanaya haye إن أضيان صاحبنا هيبة تشبوت كورنت حسن محمد حي وارم جامع محمد جامع محمود حي إنك أضيع أننا صاحبة هينو إسكود الرهيبوها وحن ربع تعسي عاد بعض ما أتصنت أنا هلك وقدره بسقي قيس كيس هي أمد داره تشبوت تبع وتهي عاد بعض ما أتصنت هاي بروفيسور على قلب كلر وحو تعسي أدرس إذا أدمغ لسان إن قدوميه بان كده ودن كتشبوتي إن جامع محمود حيد الله أن حريستو إن أقول التعسيت هلا مذا أين أدرينا وأنكم أدرينا يا بقولك يا بقول فرصة قال يا النصيصي تلفيش كسامارة كنا النصيصي أنا جا يو فرصة ميا قانة ده برنامج كان تاو ديال عد الله لي عد أوسيجي وها أي كدا عن كلام إن ويب سايت ك www.dacdooyinka.com dacdooyinka.com أي كدا عن كلام وحي كلو isla taayqadaha soo socda ka daalan karaan youtube-ka youtube.com/somalichannel youtube.com/somalichannel ayay ka daalan karaan professor aad baan ku mahadcelinayaa waana aad iyo aad shukran aan ku leeyahay insha Allah ta'ala tan iyo kulanti dambe aniga farsamayaqaanada Saciid Jare Cabdullaahi Farna
وحان لما أنت لنكيتك يا سيدة يا النبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.